qaybtii ugu horeysay ee ciidamo ka socda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ku soo dhaweeyay xubno uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo ay wehelinayeen wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha Jubbaland, wasiirka arrimaha bulshada Jubbaland, taliyaasha ciidamada booliiska iyo daraawiishta Jubbaland, taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland, saraakiil sare odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. soo dhaweynta ciidanka ka socday dalka Itoobiya kadib ayaa waxaa bahda saxaafadda la hadlay wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish waxaana hadalka si raacsaday taliyaha ciidamada Itoobiya ee maanta soo gaaray magaalada Kismaayo Colonel Tasfaya waxaana hadaladooda kamid ahaa ugu faraxsanahay maanta munaasabadan aan ku soo dhaweynayna ciidamada Amisom ee Itoobiya annagu waxaan leenahay wixii hadal ahaa waa intii ay odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiinta naga horeysay ciidamada ay yiraahdeen munaasabadan waa soo dhaweyn taliya Tasfaya ciidankiisa ku soo dhaweynayna wixii waro kalena meesheeda iyo goobteeda la tagi doono ciidamada Amisom ee Itoobiya waxaan leenahay gurigeena labaad ku soo dhawaada halkaana waxay idinku diyaaraa ciidamadii dawladda Jubbaland iyo ciidamadii SNA ee Soomaaliya xoogga dalka Soomaaliyeed oo ilaa u gali doona soo dhaweynta ka bacdi waxaan rabaa annagu waa idin soo dhaweynay waa idin la shaqaynaynaa programkana markii ay degisto dhamaato bilaaban doona. The very reason why we are here today is to continue our mission of celebrating Somalia from anti-peace terrorists of Al-Shabaab elements in order to put our hands together with our friends, Kenyan Defense Force, Burundian Defense Force, as well as Somalian National Army units and the best support of all peacekeeping of the others. This is because we have unshakable or unconfessable belief that we can successfully achieve on our common mission due to the presence of our common interest in hammering of Al-Shabaab with our united hands. ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaaga oo wajigiisa ay ka muuqatay inuu si weyn u soo dhaweynayo ciidamada ka socday dalka Itoobiya ee soo gaaray magaalada Kismaayo. maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan waxaan soo dhaweynaa ciidamada Amisom gaar ahaan dawladda Itoobiya ciidanka ka socda aad baan soo dhaweynaa ciidamada Amisom gaar ahaan Itoobiya dhulkan Jubbaland meesha ugu horeysay ka howlgalaan maahan waqooyiga Jubbaland dhamay ka howlgalayeen si fiican bay uga soo howlgaleen waxa uu dambeeyay baar dheer oo 23 bishii 7 la xoreeyay cadawga laga qabtay waan xasuustaa ciidankii meesha qabtay waa ciidanka meesha fadhiyo oo koreelku hogaaminayay waxaan leenahay ku soo dhawaada waa Kismaayo meesha timaadeen farxad ugu soo dhawaada soo dhaweyn fiican ugu soo dhawaada shacabkii oo hogaaminayaan odayaashii dhaqanka oo dhan oo arkaysan saraakiisha ciidamada Amisom waxa la yiraahdaa SNA iyo ciidankii Jubbaland oo arkaysan shacabka reer Jubbaland oo dhan macallimo qoynayo wata soo dhawaada Jubbaland kaliya kama howlgashaan waxa ka howlgashaan Soomaaliya oo dhan waxaad ku timaadeen waxa weeye rabitaanka shacabka ku timaadeen waxaan filayaa imaashihiinaan maanta waxay soo afjari doontaa cadawgii Jubbaland oo lahaa oo dhan oo shabaabka ugu horeeyay way soo afjarmayaan marka laga reebo saraakiisha iyo mas'uuliyiinta ka socota dalka Itoobiya ee hore u soo gaari jirtay magaalada Kismaayo ayaa waxa ay ciidamadana noqonayaan kuwii ugu horeeyay ee soo gaaray magaalada Kismaayo tan iyo intii la wareegay gacan ku haynta magaalada Kismaayo maamul goboleedka Jubbaland walow aan la cayumin tirada ciidamadan balse mas'uuliyiinta ayaa sheegay in ciidamo kale ee ka socda dalka Itoobiya ay Kismaayo soo gaari doonaan saacadaha fooda lagu soo hayo Maxamed Qaasim Cali Waxar TV caalamiga Star magaalada Kismaayo.